ciidamada dawladda ayaa howlgalay isugu jiray dhinacyada cirka iyo dhulka waxay ka sameeyeen deegaano dhaca gobollada mudug iyo galgaduud ee maamul goboleedka galmudug howlgalka koowaad ayaa ahaa mid qorshaysan oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee kaalmeeya ciidamadeena soomaaliya waxayna ciidamada ay duqeyn ku burburiyeen saldhigyadii kooxda al-shabaab ee ku lahaayeen koonfurta gobolka mudug howlgalkan ayaa ka dhacay saldhiggii hoodka ee jeexjeex ee u dhexeeya caadi cadle halkaasoo la sheegay inay isku aroosanayeen xubno ka tirsan kooxda al-shabaab saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in howlgalka uu dhacay aroornimadii hore ee saaka iyadoo la beegsaday saldhiggii hoodka ee jeexjeexa ee koonfurta uga beegnaa koox waa buurta lagu magacaabo yacos halkaasoo la sheegay in kooxda al-shabaab ay doonayeen inay diyaariyaan ama ay ku diyaarinayeen gaadiid qaraxya kuwaasoo la sheegay inay ku doonayeen inay ku weeraraan saldhigyada ciidamada dowladda ay ku lahaayeen koonfurta gobolka mudug dhinaca kale ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa howlgallo qorshaysan ka sameeyey deegaano dhaca gobolka galgaduud deegaanadan hoostaga degmada ceeldheer ee gobolka galgaduud ee dhowaan lagala wareegay kooxda al-shabaab ayaa in muddaa waxaa la sheegay inay saldhig u ahaayeen kooxda hubaysan ee al-shabaab kuwaasoo la sheegay in mararka qaar ay ka sameyn jireen weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa tilmaamay in deegaanada ay kala wareegay kooxdan ay ahaayeen deegaano in muddaa ay maamulayeen iyagoo sheegay inay burburiyeen saldhigyo kooxdan ay ku lahaayeen deegaanadan oo hoostaga degmada ceeldheer ee gobolka galgaduud korneyl cabdulle maxamed cabdi oo qeyb ka ah saraakiishii hogaaminaysa howlgalkan islamarkaana ka qeyb ah saraakiisha dadka deegaanka ayaa howlgalka kadib warbaahinta u sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada caynkan oo kale ah inta al-shabaab ay ka saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka galmudug hubaajistu meel kastoo gashana insha allahu waa uga tabadegi doonaa waana kula joognaa mana keeni doono meelaha ay ku sugan yihiinna waa ognahay ciidamada oo na kaabayay oo dowladda saraakiisha hogaamaysay waxaan ka xusi karaa ama aan ka naqaanaa korneyl jareere korneyl dhega weyne iyo korneyl kaloo la yidhaha cabdaawe sida noola sheegay magaciisa waa mahadsan yihiin sida ama ay noo caawiyeen ama ay noo kaabeen ama ay noola hoow galeenna saraakiishaasu way ku mahadsan yihiin waan u mahad celinaynaa ayaguna waxaan leenahay kusoo dhowaada dhulkiinni iyo degmadii aad u timideen inaad naftiisa naftiinna aad u hurteen aad u timideenna kusoo dhowaada ilaahay mahaddiis waxaa noo fududaatay hudhigidda degmooyinka iyo tuulooyinka aan idin soo sheegnay qabashadooda aa noo fududaatay ilaahayna uu noo fududeeyey meesha aan hadda joogno kuma sima doonno qawaaristu meel kastoy gasho cirka iyo dhulka meeshay gashana insha allaahu waa uga dabategi doonaa maalmo koobanna degmada ceeldheer ayaan uga dhaqaaqi doonaa haddii ilaahay idmo saraakiishii kale ee hogaaminaysa howlgalkan ayaa tilmaamay inaysan joojin doonin howlgallada ceynkan oo kale ah si bay yidhaahdeen aysan kooxdan isugu sii fidin deegaanada ay kaga sugan yihiin deegaanada galmudug annaguna waxaan u diyaarsannahay inaan naf iyo maal u hurno waana soo dhaweyneynaa sida qayarnimada leh oo sharafta leh oo meesha uga soo dhaweeya ama shacabka ama mas-uuliyiinta ay nooga garab istaageen ola sii niman sii dhimanaya waayo oo waqtigoodu tegey marka ruuxu guur waayo aan mar kale nadeedgelin inta horena waxaan leeyahay waa mabida waayn leh inta dambena nagaadi baan sugeyna inaan gaarno muhiimaddii iyo mas-uuliyadii nagala raba inaan gudano xalkeena sidaas aan kuyeel marka dhacdayna waa inay soo laabto tii dhacdo kale aysan dhicin dowladdana waa sharaf ayay leedahay dalkay dadkeeda ugu halgina iyadana maanteeda waa uhaynaa saraakiisha waa isle waxaan hal ganeer usoo marnay macuusleyda muxuu ahay waxyaabo dabadeed waxaan hadda joognaa degmada ceeldheer waxaan kumana joogi doono waa kasii gudbi doonaa haddii l meeshay galaa qawaarijkana waa kasii dabageli doonaa shirkada Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo koonfur galbeed. Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airborka Aadan Cadde dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.